qoysaska ku haray xaafadda Kooshin ee magaalada Baladweyne ee ku go'doomay fatahaadda wabiga Shabeelle ayaa cambaareeyay maamulka gobolka Hiiraan iyagoona sheegay inaysan weli helin deeqaha la soo gaarsiiyay magaalada Baladweyne. Warkan waxaa Baladweyne nooga soo diray wariyahayna Cismaan Aadan Cariis. Boqolaal qoysas ay ku dhaqan caafadda Kooshin oo ay go'doomiyeen biyaha wabiga Shabeelle ayaa saakay booqday deegaanka Laabeerka ilaa iyo laanta Bilisdiid ilaa ceelka Qoofiyo, halkaas oo ay ku sugnaayeen qoysas ayaga ku dhex go'doomay biyaha wabiga Shabeelle, kuwaas oo ka cadhaysna hadal dhawaan uu shaaciyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in caafadda Kooshin aysan jirin cid ku jirta marka laga reebo qof gurigiisa ilaalsanaya oo qura. Waa kuwan qaar ka mid ah oo si caro leh ugu jawaabaya hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Sifurow. Nahay tuulada Bilisdiid waxaan ku toosanahay biyihii fasahaadda waa ujeeday andhahad ku haysiin wax anaane ama mucaawane oo noo yimid malaha. Berdhaweyto ninka la leeyahay Cabdullaahi Sifurow wuxuu yidhi Kooshin wax ku jira malaha, Kooshin waa lagu jiraa Bilisdiid, Kooshin ay ka mid tahay maamulka. Waxaan ku codsanaynaa inaan biyo ku dhex jirno oo inu waa in biyo hayaan. Waa loo jeedaa meeshan ku fadhiya, waa ujeedaa nin odayaan ahay 70 jiraan ahay, marka waa ku toosannahay. Ninka la leeyahay Cabdullaahi Sifurow magaalada Baladweyne uu ku dhashay ayaan dhaweetana wuxuu yidhi haddii ilaa xaafadda Kooshin wax ku jira malahan, waanu Bilisdiidna aad ba u yaqaanaa, waa ka xunnahay inuu Cabdullaahi Sifurow biyaan dhex fadhina marka daawo ma haysano. Waxaan ka codsayna ilaahay codsayna inaysna soo gaaraan deeqda taasiga codsayna. Siinka dheer aad arki doonaa biyaha dadka dhex fadhiyo aad arki doonaa. Biyaha gobolka Hiiraan waa ka xunnahay, warku ku waramay annagoo dhex fadhina biyaha oo ku jirna ilaa bil gudaheed 20 maalmoodan taagana, markaas Kooshin wax ku jira male. Aan ka dhagaysan idaacada waa ka xunnahay warkaas, wararkaas uu yiri waa ka xunnahay. Biyaha ku dhex jira inuu yiraaho Kooshin dad waardiyaha joogo waa ka xumahay, Hiiraan asoo ka dhashay guddoomiyaha intaasaan gaarsiinay. Maakaan aan ku jirnaa waxna soo gaaray malahan xaafadda Kooshin, aana degannahay wax qaybta raadeerka xaafaddana qeybaa loo bixiyey. Kooshin waxaan haysanay waxna loo keenay ma jiraan. Mulka iyo samafalka waxaan u sheegaynaa in mataqaanaa xaafadda Kooshin inay kala go'day oo qaybuna baxday, gudahana ay baaqi ku yihiin 3,318 qofood inay go'doon ku tahay. Warkii maalin dhaweed ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka mudane Cabdullaahi Sifurow, Kooshin lama degan uu yidhi waa naga been sheegay, ma imaan dad, nooma soo dirin, ma arkin waxa yaallo. Walaalkeen waxaan ka codsanaynaa inuu dad u soo diro oo waxa yaala arko. Masiibada haysata Hiiraan gaar ahaan Baladweyne xaafaddan Kooshin ilaahay unbaa reebi kara, bini aadan ma reebi karo. Saan arrumaha ay soo direen inaad u soo gudbtaan ummadda aad soo gaarsiisaan, ama xag biyaleg ama xag manaafacaad wax walbaba, war maxay joogtaa? Waxbaan mar la dhintay la baaba'ay, maxay idin talaysaa? Warfada go'doonka ku ah inay kaalmo ay hesho oo ilaahay u keeno oo dowladda u soo tabargeyasho oo ay u soo xalab yeesho oo ay aragto oo ay dhex tagto sidaan u dhex taaganahay ay u arkaan ummadda ayagaa wakiil ka ah ilaa yoo marqaati ka ah. Haddaan Kooshin wakiil ka ahay anigana ilaa degme ilaa gobol ayaa wakiil iga sii ahaa. Meeshaas dhibaatada ka jirta ilaahay waa kuu sheegay ayagaa laga rabaa inay arkaan. Cismaan Aadan Cariis, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC Baladweyne.